munaasibad dan balaaran oo ku saabsan ay dowladaha ka wacyigelinta khatarta maanduuriyaha oo waafaqi qaraad lagu yiraahdo anti-drug awareness campaign ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasibadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland, dhalinyaradii soo qaban qaabisay munaasibadaasi iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa munaasibadaasi hadalka iska daba qaatay waxaan kaloo mahadnaqayaa gudoodahaada bulshe ee waqtigooda noo horay ee kambeynku socday ka qayb qaatay gulee difaac sadaa sana ismaaciil ubax khaalid cusmaan aad ugu mahadsantihiin maanduuriyaasha oo beryaha dambe bulshada aada ugu soo batay oo khatar maskaxeed caafimaadeed iyo ammaan ahaanba soo badana waxay nagu sababtay inaanu ka sameyno event noocan ah oonu la ka qayb qaadano sababtoo ah qaran waxaan ku nahay inaynu isku sheegno waxaan ku qaldanahay si qaban waxaynu dib bulshada u keenayaan isku fahmano wanaagga xumaantana iska nahayno kawacyigelinta ollahi kawacyigelinta maanduuriyaha waxaanu ku abaabulnay iyadoo ayna hagayaan mabaadida midnimo walaalnimo gobolnimo iyo islaamnimo waxaan awooda koobaadna saarayna sidaan ugu hortegi lahayn u gacan qaban lahayn dadka doonaya dadkii la dirisay maanduuriyaasha u gacan qabanana dadka kale bulshada si dadbood ay u soo maynayso markaa soo dhawaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaloo soo dhawaanaynaa waxaan soo dhawaynaynaa cid walba oo oranaysa maanta waxaan ka doonaynaa inaan ka qayb qaadano barnaamijkan sababtoo ah ololahan kama dambeeyo organization kamana dambeeyo ashkhaas dan kale karaba waxaan nahay ashkhaas doonaysa si wada jir ah inaynu inagoo bulshadii ah inagoo dowladdii ah inagoo laga neefsado waxay toos u raacaan dhiigga waxay tagaan maskaxda marka halkaasay saameynta ku sameeyaan qaarkoodna waxay leeyihiin waxay sii maraan wax la dhaha bypass kale marka sida qaadkoo kale waa la cunayaa caloosha gelayaa dhiiggaa lagu qaadayaa deetana beerkuu sii marayaa deetana saameyntiisu markaasay soo baxaysaa marka maado kasta ama substance kasoo abuse lagu sameeyaa saameynta ay leedahay waxay ku xidhan tahay halka ay soo marto iyo halka koowaadi ka shaqaynaysa unugyada qaarkood waxaa jira dhammaanta ay wada saameynayaan masalan qaadkoo kale wuxuu saameyn toosa ku yeelanayaa unug kastoo jirka ka mid a laakiin wuxuu kusii leeyahay saameyn ka xag jirta oo meelaha qaar buu dhaawac weyn gaarsiinayaa sida ay ka mid yihiin maskaxda iyo beerka halka gunu snifinkoo kale iyadu waxay samaynaysaa markaaba markuu qofku nuugo xabagtiiye uu sanka ka neefsado waxay toos u tagtaa maskaxda marka saameynteedu waxay kasoo horbixi og tahay dhammaan kuwa kaloo dhan soo sameeyey isla markaana wuxuu leeyahay waxyaabo fara badanoo wuxuu hoosu dhigaa abateedka qofka abateedka qofku marka hoosu dhigo qofku wuxuu halis ugu jiraa markaa ma dareemaya gaasho marka in nafaqadara ku dhacdo isagoo qof weyna wuxuu qofka u keentaa dhibaato ka timaada ciridka iyo ilkaha at the same time qofka waxay u keenaan diversion reactions hadhowtoole waxaan rajeynaya doctor ayaanla nala jooga inuu taawan doono laakiin waxay qofka u keenaysaa maskaxdiisa in hadhow diversion uu ku dhaco qofka inuu diversion buu qofka u keenaysaa yeah waxay keenaysaa inay embedded male sexual functions inay keento in qofku xaaskiisa xataa la kulmi kari waayo maadaama sexual functionska ay hoos u dhigayso waxaanu saameyn weyn ku leeyahay reseerchada imanka waxay sheegayaan waxyaabaha ugu badanee dhibaatada qaadku keena waxaa ka mid a wuxuu induce gareeyaa liver cirrhosiska isagoo keenaya wax la dhahdo apoptosis of the cells inay unugyadu iyagu isdilaan laftigoodu marka sidoo kale inta ay munaasibadaasi socotay qaar ka mid a dadweynihii munaasibadaasi ka soo qayb galay ayaa su-aalo la xidhiidha khatarta maanduuriyaha weydiiyey mas-uuliyiintii munaasibadaasi ku sugnaa dhalinyarada kasoo qayb galtay meesha magacaygu waa khawla cabdiraxmaan ismaaciil barasho wanaagsan dhalinyarada reer hargeysa ka mid ahay so special su-aasha waxaan weydiinayaa agaasimaha cadaaladda agaasimi imanka waxaad nooga dhigtay meeshii qaad baad nooga dhex saartay waad ogtahay 1 million caasimada soomaalilan ku nool 1 million majoritigood waxay cunaan qaadka etoobiyana qarashka u baxa wixii uu ilaahay yidhina waxayd maalkaaga hadduu wuxuu soo faragashto dee diintaada caafimaadkaaga wax walba waxaad laakiinse imanka adugu carabka ku yaro dhufatay inaad leedahay qaadka aynu ka yaro fogaano laakiin dragiska kale aynu nimaadno dragiska kale waa halkooda laakiinse qaadka ayaa ah waxa ugu majoritiga ama saameynta badan ee imanka waddankeenna dhex yaala isaguun baana wataa gaadhiga qaadka lagu soo geliyo ayaa khamriga lagu keenaa xashiishadana lagu keenaa weliba iyadoo hoosta la mariyo taa markaynu ka nimaadno qaadka maxay tahay sababtaad adigu carabka aada uga mee qaadkaadu maxaad carabka uga ilaalinaysaa haddaan culimmaduna culimmo badanoo qayrshaan u jiraan way nala joogaan culimmadii
The point. Point. I try and slip him no way. And if you hold on, okay, Mark, I to. There are go haran you mature. Other cool to laugh on a so you have to get قاتل ما الدفاع يقول جيم قايلين حتى كمها مين أنا قايله هذاك لكن وحوي سؤال شاء إيج مرك إنه هل كده إنه تاجنا هاي إنه هدي أي يقوى فقدان إن قاتك يو يخمر يحشي شطو إن أي دبتو كردون تهي وندود كرنا مركان قاتك عن kale xanaayo kuma lihi dhibaatooyin male briska caadiga hadda inta briska dhirto halkan iska fariisato macaan baa kugu dhacay ka xigu ma hal su'aal weydinaya hadii aanan sheegi karin inuu qaadku yahay xaaraan maxaad ugu diidsiinaysaan de aad bulshadiida kaga joojinaysaa ama aad kaga wadagaysaa hadii aanad ku sheegi karin inuu xaaraan yahay turunti oo qaadka ka hadlaysa khaasatan waxaan hadda filayay dood weyn inuu maandooriyaha guud ahayd laakiin waxa aan arkay arkasa in qaadka uu lawyer leexanayo way sa fiican la in mar gaar laga dhigo qaadka waayo xiisa gaar u leeyahay waxyaabo badan runti ka soo bixi lahayn ee wara lagu talagelin lahaa runti waxa kamid ah buugaaga laga qoray inaan maqashan baa laga yaabaa buugga loo yaqaan hadimooyinka qaadka sheekh maxamed cabdi daawud oo qoray oo joogo waxa kamid ah dhakhaatiirteena dhalinyarta qaar ay arjin baarsi ay sameeyeen ay kaga hadlayaan maartay intu xadiga uu leeyahay ma performance of qaadka in university students or xariirka saar telefishinka madaxa banaana Star TV Hargeysa.